safka yagan inaan taa waxa la yiraahdaa ayaan ahmed taahir oo aan u doonayno muxtar maxamed taama quriya qabiila ba inaan la siisaan meherkana noo raacsan sidaa doon weydiisateen inanta ayaan kornel axmed daahir cali aad u doonayso muxtar maxamuud taama waan idin siinay meherkiina waan idin ku darnay Thank you.